هلا بسم الله الرحمن الرحيم وبين نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبعد ما انت وما انت تي لبي ولا تكي بشي كوا شنوري تاريخ لي تهي لبي وعوي يعني اد يا حفل كدا عيسك مقاله دا عريقا وبيت حريه مقاله عريقا ولو تاغير يو برلمان كانجريس كا او دود كا كوا دا برلمان كانجريس كا دا كانجريس كا يو كي oo dood ay ka yeelanayaan ikhtilaafka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu leenahay taageeradii ugu weyn baanu siinaynaa aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa waanu garab taagannahay xildhibaanada waanu garab taagannahay chief William xildhibaanada guud ahaan ka u dadaalaya Soomaaliland inay ikhtilaafkeeda keenaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waa taageeraynaa waxaanu leenahay Soomaaliland ha noolaato.